warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal xoogan oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo ka dhacay degmada Buurhakabe ee gobolka Bay. Dagaalka ayaa u dhaxeeyay laba maleeshiye beeled oo wada dega halkaas, waxaana lagu soo waramayaa in maalmihii u dambeeyay isku hor fadhiyeen qaybo ka mid ah Buurhakabe. Wararka ayaa sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka culus, iyadoo ilaa ay hadda aan la ogeyn sababta keentay dagaalka u dhaxeeyay labada maleeshiye beeled ee ku dagaalamaya degmada Buurhakabe ee gobolka Bay. Inta la xaqiijiyay, waxaa ku dhintay dagaalka hal qof dumar ah, iyadoo tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyadkan oo in muddo isku horfadhiyay magaalada ayaa saaka isku kalahay, waxaana magaalada laga maqlayaa dhawaaq rasaas culus oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan. Magaalooyinka Koonfur Galbeed qaarkood ayaa ah kuwa kacsan oo ay ka socdaan dagaal beeled, iyadoo arrimahani oo dhan aan wax war ah ka soo saarin mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed. Wiilkaygiiyow, hee, ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala. Soomaali Sudanese. Kow. Bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle. Haba u labayn Soomaali Sudanese. Soomaali Sudanese Hospital. SSH. Premier Wallet. Baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet. Adeega adeega.